idinkoo ka duulaya mas'uuliyadda qaran ee idin saaran duruufaha dalkeenu marayo iyo dareenka shacabkeena ayaad gaadheen go'aan masiiriya oo dhaxalgal ah go'aan soomaaliya ka saaraya madinnimadii iyo walaalla-aantii iyo tolla-aantii intaba waxaad meel mariseen heshiis khuseeya dhinacyada difaaca iyo dhaqaalaha oo u dhexeeya jamhuuriyadda federaalk ee soomaaliya iyo jamhuuriyadda aan walaalaha nahay ee turkiya heshiiskan wuxuu soo afjarayaa in aan baddeenna iyo waxa ku jiraba uga baqno argagixiso burcadbadeed kaluumays sharci darro ah sun lagu shubo iyo xadgudub iyo halis kaga timaada dibadda intaba maanta oo ay taariikhdu tahay 12-kii bisha 2-aad 2024 waa maalin taariikhi ah idinka oo ka duulaya mas-uuliyadda qaran ee idin saaran duruufaha dalkeenu marayo iyo dareenka shacabkeena ayaad gaadheen go'aan masiiriya oo dhaxalgal ah go'aan soomaaliya u jeexaya waddo cusub oo aan horay u suurtoobin go'aan soomaaliya ka saaraya madinnimadii iyo walaalla-aantii iyo tolla-aantii intaba go'aan soomaaliya u samaynaya saaxiib iyo walaal dhab ah oo ay caalamka ku yeelato waxaad meel mariseen heshiis khuseeya dhinacyada difaaca iyo dhaqaalaha oo u dhexeeya jamhuuriyadda federaalk ee soomaaliya iyo jamhuuriyadda aan walaalaha nahay ee turkiya heshiiskan wuxuu soo afjarayaa in aan baddeenna iyo waxa ku jiraba uga baqno argagixiso burcadbadeed kaluumays sharci darro ah sun lagu shubo iyo xadgudub iyo halis kaga timaada dibadda intaba heshiiskani wuxuu suurto gelinayaa dhisayaa tababaraya isla markaana qalabaynayaa ciidankeenna badda si ay ula wareegaan difaaca baddeenna heshiiskani wuxuu dararinayaa ama kordhinayaa wax soo saarka badda iyo dhaqaalaha buluugga ah waxaan si weyn ugu mahadcelinayaa jamhuuriyadda turkiga aan walaalaha nahay oo shalay markii aan tolla-aanta ahayn ee ay abaartu dalkeenna ay iyo dadkeennaba ay la daalaa dhacayeen aad og tihiin sanadihii 2011-kii inoo soo gurmaday oo Recep Tayyip Erdogan madaxweynaha turkiga oo markaa ra-iisul wasaaraha iyo xaaskiisii iyo in fara badan oo ka mid ah ganacsatada turkiga iyo dadka turkigaba inay waddankeenna oo aan cidna kusoo dhiiran karin xilligaas inay yimaadeen taas oo runtii dib noolayn ku samaysay dadkeenna gargaar fara badan ay ku heleen madaxdii kale caalamkuna ay kusoo dhiiratay oo waddankeenna ay yimaadeen oo la dhihi karo waxay hormuud u ahayd tallaabadaasi xataa inaan ka baxno kumeelgaarki maantana markii ay dalkeenna ay khatari soo wajahday haddana waa kuwan ayagii oo walaalaa oo runtii leh waa idin garab istaagaynaa inana soo garab istaagay marka hadday shalay ay si bani aadamnimo leh iyo humanitarian-kii innaga baahida aan u qabnay ay inaga kaalmeeyeen inagu soo garab istaageen dunidii ina halmaantay ee inaga tagtayna ay soo bareen soomaaliya oo iyagu ay yimaadeen maanta markii aan haddana dalkeenni u halis galayna waa iyagan ina garab taagan marka waxaan leenahay waxaad tihiin walaalo dhaba oo laysku hadlayn karo aada iyo aad baad u mahadsan tihiin dadka soomaaliyeed shacabka soomaaliyeedna weligood ma halmaami doonaan inay idinka mahadceliyaan wayna idin abaalgudi doonaan aada iyo aad aad u mahadsan tihiin asalaamu calaykum.